wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo ay weheliyeen wasiir dowlaha hawlaha guud iyo mas'uuliyiin kale ayaa isbitaalka uu ku jiro afayeenka xukuumadda Soomaaliya ku booqday oo afayeenka u duceeyay isla markaasna ka xal wareystay xaaladdiisa caafimaad ayaa ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay. Dhakhtarka maalinta hore ku yimid aad baad u wanaagsanayd, maantana aad baad uga sii wanaagsan tahay. Marka qofkii horey kuu arkay baa dareemi kara muxuu ahaa isbedelka ka muuqda. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa iyo xukuumaddeenna iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed oo yacni walaal iska saartay in muxuu ahaa hawshan lagu fududeeyo caafimaadkaaga iyo badqabkaaga nagaga shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay in fayeenkii maanta fadhiyo, sheekaynayo, istaagayo aad u fiican yahay, soo kabanayo, waxaa ka muuqata ladnaan iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intaas kasii labanlaabo, kasii fiicnaado. Waxaan mahadda koowaad leh xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaru oo samaysay nafur iyadoo lagu jiro xaalad adag oo dhaqaale iyo doorashooyin iyo culays, haddana laga horumariyo qofka u adeegaya qaranka oo mudnaanta koowaad la siiyo. Waxay dhiirigelin u tahay dadka kale ee qaranka u shaqeynaya inay iyaguna dhiiradaan oo ay ogaadaan mar walba dhib iyo dheef, xumaan iyo wanaag, farxad iyo naxdin inay dowladoodu barbar taagan tahay markay xaaladdu adag tahay iyo marka xaaladdu fiican tahay. Inaad leedahay garab iyo gaashaan iyo dowlad ku ag taagan oo ku hiilinaysa, waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaro, waana ku mahadsan yahay xubnaha xukuumaddu sida sacrifice-ka iyo nafurista ay sameeyeen, waana uga mahad celinaynaa. Xalay buu ra-iisul wasaaro igu weydiinayo lahaninkii macalimuu ka waran xaaladdiisa. Yani saaka uu la soo hadlay iyo telefoonka kula soo hadlay waxay ku tusaysaa burwarka iyo sida looga warqabo dadka u nafura qarankooda. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Ta ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.